taliyo sare ayaa laga dilay yahuudda guutada alqasam ee garabka militari ee xamas ayaa ku dhawaaqay inay afar askari israa'iil a ku dileen waqooyiga marinka kase taasoo tirada dadka la sheegay inay toogashada ka geysteen marinka kasa maanta oo khamiis ahay toban iyo afar sarkaal iyo saraakiil ciidamada gumeysiga hogaaminaya halka janaal labaiyo toban israa'iil ay shaacisay in taliyaha guutada labaiyo tobanaad ee guutada golaani uu ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay maanta oo khamiis ahay marinka kasa al kasam <laughs> waxa ay sheegtay hadallo kooban oo ay ku soo bandhigeen barta telegaraamka in dagaalyahanadooda ay suurageliyeen in afar askari saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen gantaalka lagu magacaabo alyaasiin boqol iyo shan waxay intaasi ku dareen in maalintii shalay aheyd dagaalyahanadooda bartilmaamaydsadeen afar baabuur oo kuwa dagaalka ahi iyo laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada israa'el ee lagu magacaabo merkefa oo kaaliga ah waqooyiga marinka khanyunis ayay yidhaahdeen

قولوا يمكنه ويشجعين إن بيان أيصال سارين إن كديب ماركيد دعاليه هنا دودو أيك سولاب تنجي ده هدعالك يا حافظ الشجاعية أيشجعين إن على لبكس دهن عيد مظهر لقطة إسرائيل خرحيسي هل كاسنه حسوب بأن أيك دعي saaka ciidamada gumaysiga israa'el ayaa shaaca ka qaaday in tirada saraakiisha iyo askarta kaga dhaawacantay darajooyinkooda tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhulka ee marinka qasa ay gaartay lix boqol afartan iyo sideed qof halka lagu dilay boqol toban iyo lix askari sida lagu sheegay xogtii u dambeysay ee ciidamada israa'el ay ku daawacday shabakadooda afar boqol afartan io shan sargaal iyo askar ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka toddobadii oktoobar ayay yidhaahdeen laakiin arrintaasi runta ayay ka fog tahay maadaama maalin kasta ugu yalaan labaatan askari iyo saraakiishooda halkaasi lagu dubto waxay sheegeen in sagaal iyo labaatan saraakiil iyo askar israa'iiliin ahi ay ku dhaawacmeen dagaalada ka dhacay afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay marinka kasa ciidamada israa'iil waxa ay liis gareeyaan oo keliya kuwa magacyadooda loo ogolaaday in lagu daabaco liiskooda saraakiisha ahi si kastaba ha ahaatee alqasam xasuuq ba'an ayay gaysatay muuqaalo badan ayay soo saartay maanta oo keliya ilaa xalay waxaa la arkayey dhowr muuqaal oo ay soo saartay isla markaasina lagu beegsanayo taangiyada qaaliga ahaa halkaas oo looga soo baxayo derbiyaha burbursan isla markaasina alyaasiin ayaa looga adeeganayaa si kastaba ha ahaatee guutada alqasam waxa ay aad ugu kolsoon yihiin midka garabka laga rida ee lagu magacaabo alyaasiin boqol iyo shan kaas ayay xataa ugu yaraan قفك أسكري قاه يهود أي كدلان إسكبت ده إن أي قرحيان تانجيدا ووين أي هل كاس مريا مقالة داس ما استعمال كرنو ما دام أو ممنوع كي هاي ذنك يوتيوب كا لنا عكر إلى كترس المراكب تيمن أي جزيرة أشيك تي إن حوجة حوتين تاي كقبس كو مركب كونتينر راهي أو كسعودي إسرائيل إنه بدلو jidkiisii markabka la xiray uu ku sii jeeday dekeda yemen xilli washington ay ka fikirayso saamaynta isbahaysiga badda ee ugu ballaaran si loo ilaaliyo maraakiibta ku sugan badda cas hay-adda ganacsiga ee badda cas ee ingiriiska ayaa sheegtay in koox isku sifaysay ciidamada badda yemen ay ku wargeliyeen in ay markabka u weeciyeen xeebaha yeman isla markaasina ay afduubteen waxyar ka hor maamulka ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday inay heleen warbixin ku saabsan baaq nabadeed oo ku aadan markab ay dad aan la garanaynin kusoo degeen meel u dhow boosaaso soomaaliya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey askarta yahuudda islamarkaasina toban askari ayaa laga dilay saacadihii lasoo dhaafay alkasam ayaa afka furotay isla markaasina sheegtay inay dukum daakum ka dhigtay ciidamo badan oo ku jiray xaafadaha marinka khasa sidoo kale alkasam waxay sheegeen in ay gubeen toddoba taangi ciidamadii saarnaayeen ee ay halkaasi ku gubeen ciidamada israa'iil ayaa qiray in toban askari looga dilay todoba kalena laga dhaawacay dagaaladii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga marinka khasa waxayna sheegeen in ay u badnaayeen saraakiil uu ku jiro taliyaha qaybta ee guutada golaani ciidamadani ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey dilka sideed uu ku jiray taliyihii guutada saddex i tobanaad ee guutada coloni tomer marka lagu daro hogaamiye kooxeed ka tirsanaa guutada saddex ii tobanaad oona lagu magacaabi jiray roy sida laga soo xigtay mareegaha falastiiniinta oo ka soo xigtay afhayeenka ciidamada gumaysiga ee yahuudda war qoraal ahi uu soo saaray ayuu ku sheegay in sideedda askari ay ku dhinteen إسكار إمادي إيو ويرنا ما أهي أو أي كسو قادين قو تدا القسم غرب كميلي تريح ماس أو كدعي حافد سجاعية إي مغالة دا قساي وقوي غماري كقسا عيد مدى إسرائيل أي أكو دواقي إن لدل اللب أسكري أو ديراد أهي أو ميد أهي أو أها تليا كاتير سن قو يفتح أو درجة دي سو إهيد كورنيل كواسي كو أو لغو دلي دا غالة دي شجاعية إي مغالة دا قسا هذا بسيطة أجدان يهودي أي آخرين in saraakiil iyo korneello sarsare ama hogaaminaya guutooyinka marinka kasa ka dagaalamaya halkaasi dukum daakum looga dhigayo waa guulo waaweyn oo u soo hoyatay mujaahidiinta ka dagaalamaysa gudaha marinka kasa wabseed caan ahi oo ka soo baxa yuhuudda oo soo xiganaya ilo wareedyo militari oo ka tirsan ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay xaafadda shujaaciya uu ahaa mid dhiig badan ku daatay wararka ayaa intaa ku daraya in aysan suuragal ahayn in duqaymo dhanka cirka ahi lagu burburiyo guutada shujaaca ka dagaalamaysa ee xamaas waxaana inta badan ku yaala xaafada shujaaciya dabakhyo waa weyn oo aanan la deganayn isla markaasina guutada alkasam iyo sidoo kale guutada lagu magacaabo al tufah ee halkaasi duqaymo xooggan ay ku soo gambanayaan dhismaha dumay halkaasina ay dukum daakum ka dhigayaan ciidamada gumaystaha ahi xamaas oo ka hadlaysay dilka saraakiisha iyo askarta ka tirsan gumaystaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mujaahidiinta guutada alqasam ay oofiyeen ballanqaadkoodii ahaa in kasa ay ka dhigi doonaan qabuuraha sahyuoniyadda ama yuhuudda waxa ay intaa ku dartay in warka ka soo baxay ciidamada gumaysiga ee lagu dilay toban qof oo so u badnaa saraakiil ay caddaynayso heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha iyo fashilka soo gaaray madaxda maamulka iyo ciidamadooda si ay uga hortagaan awoodda iska caabinta ee dadkaasi guryahooda ka dagaalamaya dhaqdhaqaaq ayaa sidoo kale yidhi israa'iiliyiinta waxaan u sheegaynaa sahyooniyadda in hogaankiinna fashilmay uusan wax tixgelin ahi u haynin nolosha askartiinna waxayna yidhaahdeen qof kasta oo askari ah oo la soo qaldo halkani waa qabuurihiisa taasna fariin cad ayay ugu dirayaan shacabka yahuudda oo maalin kasta ilmahoodii oo askar ahi halkaasi dukum daakum looga dhigayo geesta kale guutada alqasam oo ah garabka militari dhdhaqaaqiska caabinta xamaas ayaa sheegtay in dagaal yahanadooda ay la beegsadeen toddoba taangi iyo laba gaari oo ciidan ahi madfaca lagu magacaabo alyaasiin boqol iyo shan iyo duqaymo ay ku garaaceen gawaari badan oo marayay waqooyiga marinka kaan yuunis (سيدو) كالأولى هاكي جي انسال ديكا إسرائيل إر إيم لاو بيكساد (يو آر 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 آر) غانتا لاهي جيستين ciidamada xaq udirarka ahi ee alqasam si kastaba ha ahaatee guulaha ay gaarayaan alkasam ama xamaas ayaa isasoo taraya saacadihii lasoo dhaafay haddii laisku geeyo saraakiil badan iyo taangiyo badan ayaa halkaasi laga gubay laguna dilay dhinaca kale wakaaladda wararka e b ayaa sheegtay in kooxda xuutiyiinta ay beegsadeen markab shidaal oo ka babanayay calanka jasiiradda marshalkaas oo ka yimid dhanka hindiya kuna sii jeeday marinka suweys waxaana saarnaa shaqaalo hubaysan oo ilaalo u ahaa wakaaladda oo soo xiganaysa sargaal maraykan ahi ayaa sheegay in markab dagaal oo maraykan ahi uu soo riday diyaarad daroon ahi oo looga shakisanaa in ay soo direen xuutiyiinta islamarkaasina halkaasi ay duqayn ka gaysteen saaka xuutiyiinta waxay laba gantaal ku dhufteen markab ganacsi oo marayay gacanka badda almandab balse ma aysan dhicin bartilmaameedkii ay lahaayeen sidoo kale wakaaladda wararka ee royters oo soo xiganaysa qoraal ay soo saartay shirkadda ammaanka badda ee ingiriiska arbacadii maanta aheed ayaa sheegtay in dooni dheer ay soo saarnaayeen rag hubaysan ay ku soo dhowaadeen laba markab oo ka shiraacday xeebaha degedda xudaydah ee badda cas ee yemen si kastaba ha ahaatay xuutiyiinta ayaa weerar xooggan ku harqinaya markab kasta oo baddaasi soo mara dhaqaalaha yahuudda ayaa hadda dhul ka galay isla markaasina waxaa la sheegay in malaayiin doolar ay khasaarayaan maalin kasta dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka